madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiir dowlihii wasaaradda dastuurka maamulkaasi xildhibaan saadiq muhtar cabdulle kadib qarqad uu soo saaray qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka uu si buuxda u jabiyey amarkii madaxweynaha ee ahaa inaan la isu imaan karin kulamo dadweyne isagoo lagu eedeeyey inuu shalay ka qaybgalay munaasabad ka dhacday magaalada jowhar amarkan la sheegay inuu jabiyey xildhibaan saadiq muhtar cabdulle ayaa la xiriiray mid looga hortagayo cudurka coronavirus kadib markii dadka u geeriyooday uu ka mid noqday wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda maamulkaasi marxuum khaliif muumin hirshabeelle ayaa geerida mas-uulkaasi kadib mas-uuliyiinteeda oo ugu horreeya madaxweyne maxamed cabdi waare waxay isgeliyeen xaalad go'doon ah ama karantiil si loo xakameeyo cudurka faafa ee coronavirus oo ah mid safmar ah soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda xaqiijisay kiisas gaaraya ilaa iyo 237 qof waxaana tirada ugu badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada muqdisho dowladda turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dadaalada lagu rabay in dib loogu furo wadahadallada muddada badan hakadka ku jira ee soomaaliya iyo somalilan maxamed yelmaa safiirka turkiga ee soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyey kulankii ay dhowaan magaalada addis ababa ay ku yeesheen madaxweyne farmaajo iyo muuse bixi kaasoo uu garwadeyn ka ahaa ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed isagoona lahaa qorshaha kulankaasi safiirka ayaa kulankaasi ku tilmaamay horumar muhiima oo laga gaaray wadahadallada soomaaliya iyo somalilan ninkaas middaas oo dhalinaysa isku soo dhowaansho labada dhinac gaar ahaan madaxda maxamed yelmaas ayaa sidoo kale bogaadiyey raaligelintii uu reer somalilan siiyey madaxweyne farmaajo taasoo ku aadaneed xasuuqii dowladdii kacaanka ahayd ay ka geysatay deegaanada somalilan yelmaas ayaa ka dhawaajiyey in dowladda turkiga oo ay somalilan u aragto mid la safan dowladda federaalka ay dhexdhexaad ka tahay wadahadallada labada dhinac islamarkaana ay ka shaqayn doonto isku soo dhowaanshahooda safiirka ayaa waxaa kale uu soo dhaweeyey cid kasta oo dabada ka riixaysa furitaanka wadahadalladaasi iyo dadaalada dib loogu furayo middaas oo ay ka qayb tahay qorshayaasha ay abiy axmed uu ka leeyahay wadahadalladan dhowaan waxaa dhacay horumar aad muhiim u ah oo ku saabsan mawduucan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha somalilan ayaa ku kulmay etoobiya raaligelin baa dhacday waxaana ahayd horumar la taaban karo oo aad u wanaagsan gaar ahaan raaligelintii madaxweynaha soomaaliya iyo weliba aqbalaadii si arrintan waxaana u aragnaa inay tahay natiijo wanaagsan ayuu yiri safiirka turkiga ee soomaaliya waxauna intaasi ku daray keliya inay u baahan tahay in la isku dubarido oo la dhammaystiro waayo wadahadallada somalilan iyo soomaaliya waxa uu leeyahay dhinacyo kala duwan sida siyaasadda iyo warbaahinta oo kale waxaa mar walba leenahay dadka hawshan qaban doona hagi doona ee isku dubiridaya waa dhinacyada uu wadahadalka u dhexeeyo waxaan rabaa in mar kale ku celiyo in doorkayga uu yahay dhexdhexaadin sidaa daraaddeedna annaga keliya waxaan joognaa booska dhexdhexaadinta taas annagoo ka duulayna ayaan dhinacyada ka reeban ka rabnaa inay annagana hagaan dabcan annaga talooyin iyo soo jeedin baanu ku lahaan karnaa ayuu yiri danjiraha turkiga u jooga magaalada muqdisho dadaalada lagu rabay inay dib u furmaan wadahadallada soomaaliya iyo somalilan ayaa muddooyinkii dambe sii kordhayay iyadoo ay soo ifabaxayeen qorshayaal uu abiy axmed dabada ka riixaya si ay u furmaan wadahadalladaasi waxaa haatan soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya maamulada deriska ee hirshabeelle iyo puntland kaasoo ka dhashay xakameynta cudurka faafa ee coronavirus ee dhowaan ka dilaacay gudaha soomaaliya khilaafka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdilaahi dani uu faray ganacsatada deegaanada maamulkaasi inaysan raashin u geyn karin deegaanada maamulka hirshabeelle gaar ahaan gobolka hiiraan dani ayaa arrintan oo saameyn ku yeelatay reer hiiraan ku sheegay mid lagu xakameynayo cudurka covid-19 oo haatan fara ba-an ku haya soomaaliya waxa aan halkan ugu soo jeedinayaa ganacsatada reer puntland innaga oo eegayna go'aanadii xanibaadda aan soo saarnay in la joojiyo badeecadaha loo ibgeeyo meelaha ka baxsan puntland si aan qiimo koror u imaan ayuu yiri siciid cabdilaahi dani dhinaca kalena guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan ee hirshabeelle cali jayte cismaan oo ka jawaabaya arrintan ayaa shaaciyey in wax lagu xumaado ay tahay hadalka ka soo yiri madaxweynaha puntland isagoo sheegay in ganacsatada maamulkaasi iyo kuwa gobollada dhexe uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo aad u xooggan sidoo kale guddoomiye jayte oo warbaahinta ugu waramaya magaalada beledweyne ayaa raaligelin ka dalbaday madaxweyne dani wuxuuna wacad ku maray haddii uu bixin waayey inay qaadi doonaan tallaabo deg deg oo arrintaasi ay kaga jawaabayaan
هادي او سندان الرالي قلين ايا كاللابا شاكا سمين هاد الكيسا وحينو قادة دونا تلابا كدران تان او قادة بوتلان وحادات كيران اوغي يما دا راشين كسو دقا دقا دا مقالة دا بوساسو بلسا هالكن وحالاقا قادة قدار تاعانها حولها ايا بدا عداها كالي ايو يري قدوميها قوبل كهيران وقدام بنتي وحو هوسكا حريقة هادي اي سيسا او تارين تانين اكور او قادة دونتو كان maamulahan lacagaha canshuuraha ee xoolaha iyo qudarta laga qaado gobolka Hiiraan ee laga yeeyay deganada maamulka goboleedka Puntland ganacsatada waxaan u ballan qaadaynaa inaan canshuur dhaaf u sameeyno badeecadaha ay ka keensadaan Puntland taa beddelkeeda waxaan kordhinaynaa canshuuraha xoolaha iyo qudarta laga qaado gobolka Hiiraan ayuu markale yiri Jayte labada maamul oo dirisa ayaa waxa ka dhacay xiriir ganacsi iyo mid bulsho intaba wuxuuna khilaafkan saameyn doonaa hadii aan laga heshiin labada dhinac markana dalka Koonfur Afrika Allah uu naxariisay waxa dalka Koonfur Afrika cudurka coronavirus ugu geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray nabadon Cali Qeyre oo ku magac dheera Cali Haashi oo si aad gudaha dalkaasi looga yaqaanay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa maalmihii la soo dhaafay la xanuunsanaa isagoo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika halkaas uu ku geeriyooday sida ay sheegeen ehladiisa gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika Qaliif Xuseen oo kamid ah dadka saakay tagay isbitaalka ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ay ka warhayeen intii uu xanuunsanaa dadka Koonfur Afrika ayaa waxa ku sugan Soomaali fara badan oo ganacsi ahaan u tagay dalkaasi waxaana ganacsigooda saameeyay cudurka kadib markii bandow lagu soo rogay magaalooyinka dalkaasi Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inaysan hoobiyaal lagu tuuray oo inaysan u arkin garoonka diyaaradaha aadan cad oo dhowr jeer lagu tuuray hoobiyaal la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Al-Shabaab Al-Shabaab dhowr jeer ayaa hoobiyaal ku weerareen garoonka diyaaradaha aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah hoobiyaashaasi ayaa ku dhacay saldhigga xalana oo garoonka ku dhagan weerar kale oo gaadiid la qarxiyay loo adeegsaday waxyeelana geysay ayaa sidoo kale lagu qaaday saldhigga xalana iyo garoonka diyaaradaha aadan cad weerarada lagu qaada garoonka diyaaradaha ina waaxigiisa waxay ka saameen badan yihiin kuwa ay si joogtada Al-Shabaab uga fuliyaan magaalada dhexdeeda inkastoo qasaaraha muuqda sida dhimashada dhaawaca iyo burburka hantiyeed ay ka sinnaan karaan haddana marka ay garoonka diyaaradaha joogto weerarada noocan waxay bulshada iyo magaalada ku yeelan karaan saameyn taban oo intaasi ka badan waxa uu adeegsiyaa Soomaalida ku nool magaalada iyo gobolada waxauna il dhaqaale u yahay dawladda sidoo kale waxa adeegsada hay'adaha gargaarka sida dalkeena diblomaasiyinta Soomaaliyeed fadhigooda u yahay iyo howlgalka Amison oo kaalin lixaad leh ku leh dawladda Soomaaliya sidoo kale garoonka waxa uu waayahan dambe soo jiidanayay indhaha caalamka iyadoo diyaaradaha caalamiga ee duulimaadka ka bilaabay kordheen hadaba hadii aan wax laga qaban weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan garoonka iyo nawaaxigooda waxay saameen dhammaan howlaha garoonka ka socda waxaana istaagi doona duulimaadyada caalamiga marka hore kuwa gudaha iyo gobolada waa saameyn doonta hay'adaha iyo safaaradaha fadhigoodu yahay xalana ayaa guuri doona iyadoo la og yahay waqtiga ay qaadatay in lagu qanciyay inay dalka soo degaan howlaha qaramada midoobay midowga Afrika oo asaas u ah howlaha dowladdiisa ee dalka ka socda waa in iyagana ay markaasi isaga tagaan dalka hadii ay sii socdaan weerarada lagu beegsanayo gudaha xalane sidaasi daraadeed dawladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa la wadaagayaa walaacan aniga oo ku boorinaya dawladda inaysan weerarada garoonka lagu qaado u arkin hoobiye la soo tuuray un ay u dareentay saameynta badan ee dalkeena ku yeelan karo weerarada lagu qaado goobaha muhiimka ah dalka dawladda waa inay arin qaran u aragtaa difaacida garoonka diyaaradaha iyo xerada ay marti sharafta dalka degan yihiin ee xalane ugu dambeyntii Al-Shabaab waa dabeecad lagu yaqaanay inay isku dayaan inay bulshada gaarsiiyaan nabarrada midka ugu xanuunka badan lagama filayo wax aan dil naqaxin iyo burbur ahayn yaan laga yeelin inay u suurta gasho arintaasi ee xoogga iyo dhaqaalaha la haysto halis ugu geeya ka hortaga iyo la dagaalanka kooxdan duulaanka ku ah wax kasta oo diinteena iyo dhaqankeena xarimeen in lagu xadgudbo qof kasta oo ka warqaba dhibka laga soo maray dib u furitaanka garoonka aadan cadde burburkii kadib wuxuu ka walwalayaa in garoonka wax soo gaaraan dhaawici kara sumcaddiisa iyo weliba haykalkiisa shaqo ugu dambeyntiina sirdoonka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay dabagal ku hayaan xaaladda caafimaad ee hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo suurtagalnimada inay liidato hadalkaas ayaa imaanaya xilli wargeyska Daily NK ee fadhigiisu yahay Kuuriyada Koonfureed uu shaaca ka qaaday in Kim uu qalin galay 12kii bishan Abriil sanadka inuu ku jirnay 2020ka sida ku xusan warbixinta jaraa'idkan diirada saaraya dalkaasi qalinka ayaa loogu sameeyay wadnaha sababo la xiriira ayilkiisa shaqada oo ku badatay iyo sigaar cabistiisa oo xad dhaaf ah
saraakiil ka tirsan muqaabaraadka Mareykanka ayaa rumaysan in warka ku saabsan xaaladda caafimaad ee Kim uu xaqiiq u yahay balse ay aad u kooban tahay fursada laga heli karo tafaasiil dheeri ah shakiga la gelinaya madqabka Kim ayaa xoogaysay kadib markii uusan ka soo muuqan munaasabada waaweyn oo waddankaasi ka dhacay